كوميشن كلا دقالن كم مسلماسق يمامل وناج سوماليلان ومالميه ودن بيبا كسوغنا مقالة بورة ما حرونتا قبل كاودل ايا وحي ماانتا اي كولان لقا تين مامل كا قبل كاودل يسكو دوياشا كلا دوانا كاول قلا قبل كا كولان كان ايا كاقبزو ما يحفيس كا مامل كا قبل كاودل انتي كولان كان او سعدي وحاسيوين لوغو فاقدي سيديسي ودا جرادين عالوغسو ودا جيسان لها لدقالن كم مسلماسق بيا دكتاي ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay hadalka ee bafray ku simaha barasaafka gobolka ana ku xigeenka gudoomiyaha gobolka awdal awale faarax ilmi iyo sidoo kale xogayaha gobolka awdal mustafa duudu waxayna ka dhawaajiyeen runtii maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa commission ka socda oo ku wajahana markii hore inta badan focus ku yahay dawladda hoose innakana dawladdi banka qaybnaa u socdeen shalayna kulanay daradna sorry daradna ku kulanay xafiiska kuna soo dhaweeyney oo soo dhawaad horaan u dhinay maanta laakiin shirkeeni khamiis la habay naga soo qayb galeen sabarna kana noo ogaadaan sidaan u shireen iyo ahwaasha dhexdeena jirtay iyo tabashooyinkan qabno ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo baahiyahan ka hadlaynay inay noo ogaadaan bay naga soo qayb galeen runtii runtii waa shir caadi ah oo kamid shirarkii sanadlaha ahaa ee hay'adda maamul wanaagu ay ku imaan jirtay gobolka mar ay hoggaanto saaleen iyo tababar iyo cashar siiso shuduwayaasha iyo lamaha dawladda iyo mar ay qaabka shaqada u socotaa ay si toos ah nooga wareystaanba ee waxaan leeyahay oo ku soo dhawaada gobolka awdal geesta kale waxa isaguna goobtaasi ka hadlay isku duwaya Abubakar Xasan Caafi oo ku hadlayay afka isku duwayaasha kulankan ka soo qayb galay waxana uu ku xog waramay muhiimada uu kulankan u leeyahay aan waxaan isku nimid shirkii sanadlaha ama dhowr biloodlaha ee hay'adda commission-ku ay ku mareeyeen gobolada dalka Soomaaliland iyagoo la xisaabtan iyo dabagal wixii uu qabsomay laamaha dawladda iyo hay'adaha kale ee ka hawlgala gobolada iyo degmooyinka dalka gaar ahaan gobolkan Awdal maalmahanba uu joogay inay kormeeraan laamaha dawladda iyo hay'adaha kala duwan oo ay la xisaabtamayaan isla markaasina lagu dadaalayo sidii loo yareyn lahaa musuqmaasuqa oo aan oran karno dhinacyo badan ayaa lagu tilmaami karaa guntiye gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Soomaaliland waxana uu faahfaahin dheer iyo ka bixiyay kulankan ay maanta ay la qaateen maamulka gobolka Awdal iyo isku duwayaasha kala duwan ee ka hawlgala gobolka iyo ujeedada socdaalka uga xilligan ay ku yimaadeen magaalada Boore ee xarunta gobolka Awdal runtii aad bay noo dhigilisay firfircoonida iyo wada shaqaynta ka muuqata isduwayaasha anagoo ka soo qayb galay shirkoodii caadiga ahaa ee khamislaha fariintan halkan runtii doonaynay inaan ka gudbino waxa weeye gobolka de markii ugu horeysay maaha sanado badan baan ku soo noqnoqonay tababaraan isduwayaasha siinay fariintayada maanta aan doonaynay inaan ka gudbino horta wada shaqayntu waa sheygii koowaad ee lagu horumaro Soomaalidu waxay tiraahdaa gaabacmooda jirbi wax ku gooyaan de dardaarankeenu inuu noqdo horta markii hore wada shaqayntiina inaad xoojisaan baahiyihiinu de qalankaadu la mid tihiin oo geed walba meel waxa la yiraahdo hoos gubta way hoos taalaa baahideena gobolka baahila aan jirin jirto waa loognahay runtii wixii aanu qaadi karnay de fariin lahaana horena waan idinka bal qaadnay imkana waan idinka bal qaadnay inaan diyaarsiino institutionada aad ka wada tirsan tihiin talabaad ee fariinta noo ah aan runtii doonayna inaan halkan idinku gudbiyo waxa weeye sanadka halku dhiga commission 2020 ga sanadka cusub ee soo socda biid billaah waa isla xisaabtan baan runtii magacaasan ku shaqeyn doonaa iyo maamulka la daadajiyo waa Imran Hussein Aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV Boorama.